halkan aan ku sugan lahay waa gubirka cagaaro ka tirsan degmada gaxamur ee gobolka doolo. Waxaana ku sugan wafdi hogaaminaya garaadka guud ee gobollada soon sanaag iyo cayn oo ka soo keetmay degmada saxdheer ee gobolka soola. Garaadku halka wuxuu ku soo dhoweyn doonaa wafdi hogaaminaya isika guud ee gobolka mudug oo uu caasimaad rasmi ah u fidiyey garaadka guud ee gobollada soon sanaag iyo cayn oo uu dhigay soo afjarida colaadii qaybtii labaad ee labadeynta beelaha wada dega gobollada sool iyo mudug ee beelaha bahar sabay cumar maxamuud. ugu dambayntii wafdigu hogaaminayo islaam bashiir islaam cabdulle ayaa soo gaaray deegaanka gubirka cagaar. waxaa la soo gelbiyey garaadka guud ee gobollada sool sanaag iyo cayn garaad jama garaadcani loola soo gelbiyey deegaanka saxdheer ee gobolka sool. deegaanka reer saxdheer ayaa u kala hadhay soo dhoweynta wafdiga ballaaran ee hogaaminayo islaal bashiir islaal cabdulle isika guud ee gobolka mudug. wafdigan ayaa u socdaa labadeynta beelaha cumar iyo bahar same, waxaana xalfad soo dhoweyna loogu sameeyey wafdiga hogaaminayay isika guud ee gobolka mudug islaal bashiir islaal cabdulle hoyga uu garaad jaama garaad cali ka degan yahay deegaanka saadheer. waxyaalihii reera labada reer dhex maray ee meegala si waxaan ugu dhammaaday wixii ka hadhadsanaa ee baaqiyaadka ka ahaa inaan shirka saxdheer insha allah ku gebagabo doomo oo lagu soo afjari doono baan rajaynaynaa oo labadaa beelood waxumaan dambe insha allah inayn ka dhicin baan rajaynaynaa. saxdheerna maanta shirkii lagu soo gebagabayn lahaa uu ka dhaco baanu insha allah rajaynaynaa. walaalay waanu soo dhaweynana waa shirkaad noogu timaadeenna waa ku faraxsanaa shacab iyo odayaal iyo garaad iyo xuqaal haddaan nahay soo dhowaanu leena maagta iyey sida qaymaha badan ilaa iyo markaanu soo gallay deegaanka hadday lahaayeen garaadka oo ugu soo horeeyey iyo waxgaradkii kale ee beesha aan walaalaha nahay ee reer bahar arsame hadday lahaayeen cuqaal iyo hadday lahaayeen dhallinyaro hadday lahaayeen haween iyo caruur intaba sida wada jirka ah oo aad iyo aad u sharafta badan noo soo dhoweeyey waa uga mahad celinaynaa. waxaanu arkaynaa oo ka arkaynaa walaalahayo waji furnaan xaddhaaf ah iyo walaalnimo muuqata iyo ehelnimo maaragtay aad iyo aad qiimo u leh. waana uga mahad celinaynaa waana ku faraxsannahay qabyo wixii inaga ahaa meygaagle iyo fulinteedii inaynu ku dhammaysanno ilaahay hadduu kuu roon yahay kubada ugu sii adkayno heshiiskii barakaysnaa ee meygaagle lagu gaaray iyadoon laydin dhex joogin labada dhinac bahar asamiyo cumar maxamuud iyagu ay go'aamada iyo heshiiska ay ku gaareen in dhidibada loogu sii adkeeyo intii dhimanaa gacanta la mariyo. talabaad ee ka muhiimsanayd waxa weeye iyadoon cidi dhex joogin iyadoon la kala ilaalinayn iyagoo ilaahay hadduu kuu roon yahay in ay isu yimaadaan soomaali kale iyo adduun kale iyo dowlado kale iyagoon kala ilaalinayn inay isu yimaadaan inay ilaahay hadduu kuu roon isdhex galaan inay dib isu bartaan. isma baranayaana dib bay isu baranayaan muddo yar bay kala xakamaysnaayeen in dib laysu barto guddiyadii iyo cuqaashii iyo dadkii wada shaqaynayay ay dib isu bartaan oo ilaahay hadduu kuu roon sidii loo wada shaqayn lahaa sidii jiif caaqilku yidhi mar labaad iyo mar saddexaad qalbiga iyaga iyo ruuxdayada iyo ilaahay hadduu kuu roon yahay niyadayaduba waa idin soo dhowaynaysaa soo dhowaada minanku minankiinii waaye ilaahay hadduu kuu roon yahay insha allahu tacaala kulankani uu waa kulankii soo dhoweynta howlaheenna waynu gudageli garaad jaamac garaad cali garaad jaamac iyo guurtida iyo cuqaasha deegaanka saaxdheer iyo agagaarkeeda dhammaan shacabka iyo dadweynaha rag iyo gabdhaba waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii taariikhiga ahayd ee ay noo sameeyeen imaatinkayagii aanu nimid runtii safarkayagaani waa safar runtii taariikhi ah. aad baanu ugu faraxsannahay waxaan dareemaynaa farxadan la koobi karin imaatinka aanu nimid oo aanu u nimid nabadayntii iyo go'aamadii ka soo baxay shirkii meygaagle dhammaystirkiisii sidii garaadku u sheegay iyo xoojinta nabadda
ba kulankan iyo booqashadan iyo imaatinkan aanu nimid uu ku saabsan yahay. Haddii Ilaahay idmana intaanu joogno waa diyaar baanu nahay, waana sii gudageli doonaa wixii xaajo inoo yaal taas iyo wixii kaleba. Khadar Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, deegaanka Sacdheere, gobolka Sool.